dagaal iyo colaad laba qole oo isqontay ee waa soo dhoweyn degmada Dayniile loogu sameeyey xildhibaan Faa'iza Maxamed Jayte oo dhowaan ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay hob eber 48 ee matalaada beesheeda deegaan doorashadiisuna tahay galmudug caruur iyo ciroole dhammaan qaybaha bulshada uma aysan kala harin soo dhoweynteeda oo ahayd mid aad u sarreysay mid ka mid ah astaamaha isbeddelka matalaada beesheeda ayay ku suntaneyd soo dhoweynteeda soo dhoweyn bogaadin duco iyo dardaaran ayay xambaarsaneyd munaasabaddan qaar ka mid a waxgaradka iyo qaybaha bulshada ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa qiray shaqhsiyadda xildhibaan Faa'iza iyo kaalinta ay kaga jirto bulshada ay matasho iyaga oo u rajeeyey in ay la imaan doonto waxqabad dhab ah xafladdu waa shidan tahay waa xaflad oo soo dhoweyn hambalyayn mudane Faa'iza Maxamed Jayte weeliye xildhibaan qaran ku soo dhowow beelbeeqaad naqon doontaa beelbeeq qaran beeq degaan beeq adeer ku soo dhowow xildhibaanka bulshadaada runtii oo haybad iyo soo dhoweyn iyo hambalyo iyo ay ka muuqato hididiilo fara badan ku soo dhowow mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba xildhibaan Faa'iza Maxamed Jayte waxaan kaloon ka dhicin oo xildhibaanada lamaan u ah oo garabkeeda mar kasta fadhida agteeda taagan xildhibaanada la yidhaahdo cadar shalaqbeen Faa'iza waa lagu baahan yahay shacabkaadiyaa ku sugaya aaday kugu baahan yihiin say kugu soo dhoweeyeen quruxdaadaad ka dareemi kartaa marka ku soo dhowow hambalyaan leenahay xildhibaanada la dardaarmaya waxaan leeyahay soo dhowow siyaasad cusub ku soo dhowow ku soo dhowow dadkaadi waad ku soo dhowataa waa cusub oo kuu baryay hore xildhibaan waa aadgaran haddaad xildhibaan tahay waxa weeye waxaad ku soo dhowataa waad ogtahay dadkii aad ka dhalato matalaad umada marka hore ka cabanayo adugu aad ka mid ahayd iyo Faa'iza soo dhowow gabadhaydii ilaahay ku akula garab galo dowlad xalaala oo lagu diirsadana dalka Soomaaliya Allah nooga dhaliyo waxaan leeyahay walaashay Faa'iza soo dhowow hambal iyo hambal ayaan ku leeyahay anigoo ku hadlaya magaca dadka meeshaan fadhiya dhammaantood iyo dhallinyarada intaba waxaan leeyahay xildhibaanad Faa'iza rajo badan ayaa laga qabaa dadkaan ay kaa leeyihiin walaalayaal maanta meesha waxaan u joognaa inaan u hambalyayno xildhibaanadayada walaashayada Faa'iza Maxamed Jayte oo loo soo doortay kursiga Hope 48 qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada cusub ee baarlamaanka federaalka oo ka soo qayb galay soo dhoweynteeda ayaa ugu baaqay xildhibaanada cusub in ay ka mira dhaliso dadaalkii ay ku soo xusheen dadka ay kursigan ku matasho waxaan rabaa inaan iraahdo xildhibaan Faa'iza soo dhowow wax badan kama soo horeyn howl badan baa noo taallo waxaan rabaa xigtada Dayniile waxaan ku xigo oo laga rabaa munaasabadda ku xiga ku xigta xigtada Ceelbuur meesha la rabo in la tago oo dadka laga metelo oo aan ognahay duruufaha iyo dhibaatada iyo colaadaha ku xeeran waa deegaanada bariga gobolka Galgaduud gaar ahaan degmada Ceelbuur soo dhoweeyey xildhibaanada cusub oo runtii gabar aqoonyahanada ah gabdhaha baarlamaanka noogu jira guud ahaan iyo gaar ahaanba waa gabdho aad u qiimo badan sanadkan sanadkii hore iyo sanadihii ka sii horreeyey inkastoo mar walba gabdho aad u qiimo badan joogeen Faa'iza iyo Cadar waa laba gabdhood oo si gaar ah waxtar u leh waa
kaliya inaan u duceyno abaayo oo u hambalyeeynaan meeshaan isugu nimid sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadka deegaankan ama degmadan dayniila degan oo aan iraahdo nabada iyo quruxda iyo deganaanta aad haysatiin inaan iraahdo hambalyo allah idin siyaadiyo aan iraahdo gudoomiye jacfar xildhibaanka cusub ee la doortay asagana hawshan culus maanta oo marqaatiga ka nahay oo uu qabtay oo deegaankan ka qabtay uu ku maasan yahay General Gafo oo sanadihii ugu dambeeyay ku fadhiyay kursigan oo isna munaasabada ka soo qayb galay ayaa si farxad iyo kalgacayl uu ku dhahan yahay u sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in 4 sano ee soo socota kursigan ay ku matasho xilliban Faiza oo hambalyeeyo gabadheena Faiza waxa kale oo rabaa inaan u hambalyeeyo beeshi soo xushay waxaan kale oo rabaa inuu hambalyeeyo maamulka galmudug oo soo xulay gabar aqoonyahana shaqo u soo shaqaysay qarankan kasoo wax badan kasoo shaqaysay xaaladda arrimaha bulshada ugu dambeyn xilliban Faiza Maxamed Jayte ayaa kaga mahadcelisay beesheeda garab istaaga iyo soo dhaweynta ay u muujiyeen ka hor guusheeda iyo kadib intuba iyada oo u ballanqaaday in ay la imaan doonto matalaad dhab ah. Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waxaan Alla uga mahadcelinayaa inay maanta intaan oo dadkayga ah isoo dhaweeyeen iyo hambalyeeyeen. Ma qiyaasi kara dareenkayga, aad aan u faraxsanahay. Waxaa jirtay magac markaan joogay galmudug oo xilligi doorashadii adkayd waxaa jiro kuraas markii la raadinayo qof kasta damac uu leeyahay hunguri dad badan aan rabay oo raadinayo walaalheya aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhihii kuraasta raadinayo dhan maalintii kursiga la ii doortay way soo hambalyeeyeen waa u hambalyeeyay ayagana si lamida aad ay u mahadsan yihiin magaca jiray ay ii bixiyeen dadkaygi tolka ahay oo galmudug joogay midayso waxaan aaminsanahay maanta magaciina hirgalay beeshayda oo wax ka maqnayn inay joogto odayaashii dhaqanka dhinac kasto ilaahay idankiisu waxaan rajeeyaa wixii maanta ka dambeeya inaan saan isu sii hayso doono Zakariya Axmed Muuse TV ka shabelle Muqdisho.